كدي مركي عن رنتي عن أساس كريني أرجني عن ريبوت كهلني هاي أدا وحنوصل بحذي إن أي شرتو خطر كؤادن فتهادو كإيمان كرا روبب عن رجيني إنه إني دلك كدا sida adduunyadu baade ay isticmaasho waxaynu gaarnay inaynu adeegsano adeega ama farsamada early warning loo yaqaan ama digniin in la sii bixiyo iyadoo laga duulayo saadaalin ku dhisan cilmi oo adduunyadu ay gaartay taayna waa adeegsanayna ayaa runtii nala soo bandhigay saadaashaas علمي كلسان او كل جهته سنيسا ان اي روبب ديرتن روبب واوين او لغا يابو ان اي وحيله جيستان ان اي كدعان دلكن تاسنا اي لغا مارمانت هاي انت سن دين ان لوغا سي ديو بلشه الصوماليات ملك ستوجوكتا ان اي اوديار غروبان كانا diktoonaadaan dhibaatooyinka ka iman kara daadadkaas roobka ilaahay baa subxaanahu wa tacaala keena abaartana ilaahay baa keena ilaahay baa ku mahadsan roobka waa raxmad laakiin hadda nabigaba calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu roobku bato waxaad dhahdaan allaahuma xawaalayna walaa calayna ilaahow dhinac naga mari oo ha nagu soo يعني كوركا يجي كليح مركا هدو روبكو زائد نقضة وحادي كرتينو جيستو خسارين فربضانينو جيستا الغيابة ونفيا مال بالي إننا قونا فنتي مداما هاي وضن كصوبة هاي ظروف أدو أدك هاي أدو بربري وحا إننا قم مقان دمان كابياشي لقبت بادلها خطرها واوين markii ay dhacaan gaar ahaan roobka iyo daadadka uu ka dhasha iyo sidoo kale abaaraha intaba marka koowaad waxaan runtii aan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kasto joogan ha loo dhaga nuglaado oo ha la dhageysto digniinaha ka soo baxay hay'adda Sodma oo kulligood tusinaya inay jirto khatar ka iman karta roob inagu soo wajahan oo haddana meelaha qaarkoodba ka da'ay weliba khasaare nafeed geystay sida baydhabo oo kale marka dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan meelaha la yiri ka fogaada inay ka fogaadaan oo ay haddaba ka sii tabtaystaan gaar ahaan meelaha wabiyaasha hareeraha wabiyaasha hareerahooda dadka degan waxaa la rabaa inay haddeertanba inay ka sii diyaar garoobaan alaabahooda ay ka sii xirxirtaan ay ogaadaan in waqti kasta ay iman karto arrintaas taasu marka dadka Soomaaliyeed waa looga digayaa waxaan runtii aan mar kale aan ku celinayaa ilaahay baa keenay ilaahay baa keeni kara qeybka dadku ma ogaa laakiin cilmiga casriga ah waxa uu na tusay in forecasting ama saadaash inay tahay arrin jirta oo dadkeenu way laga yaabo inay isdiidsiyaan oo yidhaahdaan ma cid baa caalimul qayba ilaahin baa caalimul qayba laakiin tani iyadoo ilaahay caalimul qayb yahay haddana dee ilaahay cilmi buu soo dejiyo dadku ilaahay cilmiga cilmigu baray dadka marka cilmigaas wixii laga faa'iidaystay in la qaato oo deedna laga digtoonaado way dee wixii hadduusan dhicin oo aysan imaanin dhibba ma leh laakiin waxa la rabo waxa weeye in laga digtoonaado inay dhacdo haddaysan dhicin waa dewaasi la rabeen inaan balaayaba dhicin iyo musiiba dhicin laakiin hadday ay dhacayso ka hor baa fiican intaan maxaan ku dhahay aysan dhicin in laga sii tabtaysto oo loo diyaar garoob ka muslimiin ahaana dabaylaha iyo roobabka ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka dabaylaha wata ama dabaylahaba sidooda inkasta oo hadda sida la sheegayo dabaylaha soo socda iyo
دوفانا صوص عدد أد لا آخرين أيوة وحها ديرتنا أي نوش هيجان خبرات هل كان جوكتاي إن إنسان دبايلا هين ماشي روب إن يتحي وحى عبسيدة كينيسة روب أدو فربضن أو تردي أما إنتي لربي بأحدي دي إجرتي أما أنه دي مركز حالات عادية بأحد أدو قوين دي دونا سيد الله ملايين أيو كدي بنات لغاية أبين دادة وين كيسان لكن نيسان جرين دوفانو إيا دبايلو سيد أو دبا عبسي كيناي oo dadku ay aad u la cabsadaan ma jirto dadka qaar kood waxa laga yaabaa inay aaminaanba waxa la sheegay inay tahay tsunami oo ay ka baqayaan inay baduhu soo butaan arintaas sidaas ma aha laakiin waxa laga hadlayay waxa weeye oo hadaan reportka lagu siiyay badaha ma ahaba meesha hadda cabsidu ka jirtee waxa cabsidu ka jiraay waa dhulka wabiyaasha in labada wabi iyo hareerahooda weeye oo dhulka ay tahay la maleeynaa inay fatahadu ay ku dhufan doonta marka dadka dhulkaas degan ee Soomaaliyeed waxa la rabaa inay si gaar ah fariintan ugu direyna waxa weeye inay digtooni iyo xadir ay qabaan ayaa loo baahan yahay Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optic kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121